الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى الميرو جوتنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وقيبتي لبات وإيهد قصة دي قصة أما أرتين كود عذي قبر سوماليات قيبت كود واكا سو شاكين وحان سو قرن قبر إن يوروب سو قشي يوروب مركز سو قش قبر حيت رخواقو نولاش عن قيس أغاد عاي وحيا لبضان وقوفك ونكسن وسمينا سمي وما دي لي راقاد أما إفرتين وحوال بق وكوعوات كو تصرف إتري هبين هبين هذا كميدو حيتري مركا و online kan isaga jiro waxa arkay tir dad agooman iyo sameynaya marka waxa arkay tir dad agoon aad u wareersan laba family agoon arkay marka labadi waxaan go'aan ku gaaray tir isla habeenkii waxaan go'aan ku gaaray qaadkiina inaan joojiyo siyaarkiina inaan joojiyo ayaan go'aan ku gaaray labadi baa joojiyay lacagtan gelin waxaan ballan ku qaaday tir inaan ku kafaala qaado agooman ku kafaala qaado alxamdulillah waxay tir agoomankii midna qaarna xamar ay joogeen qaarna waxay joogeen tir koofurta oo kismaayo dhinac yarid u dhaway joogeen labadii faamil marka waxay tiri marka xoogo markan soo wadi hal faamil ka mid ah markii u soo weynaadeen waxaan ku dhahay lacag hal mar idin soo diraa business ku sameysta marka caruurta meesha ka kori faamil ka kala oo xamar deganaa ama eridaas deganaa waxay tiri waa u wada ilaa hadda waa u wada waxay tiri alxamdulillaah ilaahi waa ihanuuni oo waa qof wanaagsana noqday hooyadii guri aan u dhisay marka hooyo waxay tiri waxaan soo geliyay marka turkigan soo geliyay turkiga markaan soo geliyay kadib qista kistan yar marka waa iga maqan turkiga meel guri aga dhistay mise guri uu jaartay marka intaas yar waa ma garanayo almuhim turkiga istanbul aan soo dejiyay tiri hooyo marka waxay rabtay inay soo gasho yurub soo gasho oo meesha la keen marka waxay tiri waa kiini waayey oo waxaa isbaranay kadib nina isbaranay ninkii markaa isbaranay oo ninku caddaan oo yurubiyaan ah ninku wuxuu rabaa markuu guursado ninki waxaan ku dhahay gabar muslimada ahay isma guursan karno maadaama iskuursan karin marka waxay tiri haday caawinaysa caawadii kale maca salaama wuxuu yidhi anoo ku jeclaaday waana ku guursana waana ku soo islaama marka waxay tiri waa ku farxay adeerkii aan u keenay tiri oo magaalada degan adeerkii markaan u keenay kadib wuxuu u yidhi ninkan kuma islaaminayay ay dhaafsi ninkii waxay tiri marka waa soo kaxeeyey markaan soo kaxeeyey kadib dad kale muslimiin kale u yeeray tiri markaan u yeeray gurigayga lagu islaamay ninka sidii ayaa lagu nikaaxay markii lagu nikaaxay kadib ninka waxay tiri waxaan soo geliyey waa arrinta hooyadii aaga sheekeeyey ninka haddana waxay tiri waxyaalahan galay waxay ahayd xoogo inuu ku caawiyey arrintaas uu ku caawiyey ahaan marka ninkii waxay tiri wuxuu aada iyo aada u isoo dhaweeyey oo wuxuu yidhi waa kula qabana almihim wuxuu tiri aniga iyo ninka waa israacnay waa israacnay waxaan go-aan ku garnay inaan soo gelina marka waa soo geliyey hooyo waa la soo kaxeeyey waddankii la keenay waddanka markii la keenay waxay tiri aaday u farxday marka waxay ugu tiri khalaas anay maadaama soo galay dad kalena in la soo geliyo waaye ayay igu tiri marka waxaan ku dhahay okay haddii saasta waa soo gelinaynay laakiin waxaa loo baahan yahay arrimo badan ayna hadda ma soo geli kariye tiri gabaran soo geliyay yurub soo geliyay walaashii aan soo geliyay tiri yurubka la soo geliyay meel yurub ka mid ah walaalaheed kale maraykanka ama north america ay soo gelisay waxay tiri marka hadda ma awoodi ilmihim waxay tiri markay ninay qaraabo yihiin waxay igu rabtay inaan usoo geliyo waxay tiri ninkan ka tag oo waxaa samaysay ninkaas aan qaraabadan ahay guurso ee soo geli marka waxaan ku dhahay tiri ma sameynay taas ma sameynay markaan dhahay kadib waxay tiri hooyo xoogo way dhibsatay arrintii waxay bilowday marka inay ninkii oo sameeyey saas ninkiinay wax ka sheegto ninkiinay oo aada u dhibto wiilkeeda weyn wiilkeeda weyn tiri gabadha hadlays waxay tiri wiilkeeda weyn hooyadii isla dejiyey hal qol wada deganaayeen marka waxay bilowday xoogo wiilkeega inay ku tiraaho hooyada kuma jeclo waxay jeceshahay gabadha kale oo jaamacadda dhigato gabadheeda quradkii ah iyo ninkaana jecesho adiga kuma jeclo oo adiga kuma jeclo marka subax marka wuxuu yiri tiri hooyo ima jeclid oo ninkaasaa jeceshahay almuhim hooyo waxay tiri waxay bilowday marka ninkiina xoogo ni wiilkeeda saas markay ugu dirtay kadib waxay bilowday inay haddana ninkii xoogo ay aarato siiso ninkii inay hayso ama waxay ku samayso ilaa xad waxay gaartay tiri ninkii markuu rabo inuu soo kaco mususha rabo inuu galo way soo baxaysaa musushay gelaysaa oo hal saac camal intaasay ku jiraysa xoogo badani ku jiraysaa ilaa ninka marka dambe uu banaanka isaga baxo almuhim ninkii marka dambe arrinta wuu dhibsaday oo wuu xanaagay oo wuxuu yidhi diintiinana waa nacay adigana waa ku nacay saan badaatihiinbo ninkii marka waxay tiri sidii ayuu guriga aga cararay nin guriga markuu ka cararay kadib hooyadii anaa isku soo hirnay marka waxaan dhahay tiri hooyo maxaa arrinta wiil ninkaasaan igu samaysay oo wiilkan igu dirtay
كدي بوي دي ماني مال ما كمدو حيتري ماركا وحنو السنة هاي أو حار ربا إنا إيجيسد دختر إيجيسد إن شاء الله تعالى ماشي سان كسي ودينا حلقة صوص حلقة غير سداد ماشي سان كسي ودينا قصة وحيا رب بدن سهر وشيك وحاجر تؤاد غريبة وللايابو أيا لايا بنا عركتان لكن أنسوقنا إلا أي كرد ماتون حيا رب بدن حد ديداي أو مسكح حد ديداي هو يجب عليه دسان وقليسو مجرتا مركا أرمه وحاجر حوغو أو كذلك أغان دونا إن شاء الله تعالى مركا وحلقة دا سد حادي نوتا إن شاء الله حلقة قول بسان بلاتي دينك قادشان دقيقة إني كبات مرة سيسان سان لا قد دالين دو إله إرادو حلقة دا كوبة وران سو قريت تنواتي لبات وإنو حلقة دا سد حد دو إله إرادو وحانك بالله بينا هو يدي وحنون ستي بارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.